Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed mudane Axmed Cali Daahir oo maanta tabar u furay 300 oo garsoore oo u socon doona muddo 3 bilood ah kuna saabsan sidii dhidibada loogu asi lahaa garsoorka dalka Soomaaliya isagoona u maad celiyay dhammaan ka soo tababarka ka faa'iideysanaya waxaan ku booriyay inay ka faa'iideystaan muddada uu socdo tababarku sabab dhidibada loogu taageeyo hanaan garsoor oo adag inuu ka hana qaado dalka ayuu saldhig u yahay runtii aad iyo aad bay aan arrintaas sharaf iigu tahay waana u mahadnaqayaa dhammaan dad kasta oo ka qayb qaadatay ama abaabushay oo ugu horeyso maxkamadda sare iyo hay-adaha caalamiga ah wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha caalamiga ah iyagana runtii ku caawiyay dowladda Soomaaliyeed sida UNDP iyo UNSOM iyo dhammaan hay-adaha kaleba aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahadnaqayaa keliya wax yar baan rabaa inaan idhaahdo dardaaran yar oo aan siinayo dadka la rabo inay ka faa'iidaystaan fursadan waa fursadooyin qaali ah sidaad aragtaan waa tababar ka duwan tababaradii hore waa tababar leh buug iyo manual diyaara oo khubaro ay muddo kasoo diyaarinaysay aqoon-yahanno Soomaaliyeed ay soo diyaariyeen jaamacado macalimiintu ay soo diyaariyeen maxkamadda sare ay wax ka soo diyaarisay xafiiska xeeralintu uu wax ka soo diyaariyay loogu talagalay la isleeyahay waa baahidii ugu weyneyd oo garsoorayaalku ay u qabaan waa baahidii ugu weyneyd ee xeeralayaashu ay u qabaan waa baahida ugu weyn ee kaaliyaalku ay u qabaan waa baahida ugu weyn ee gaarsiyaalku ay u qabaan waa baahida ugu weyn ee registrarka iyo dadka hawlwadeenka garsoorka ay u qabaan laga fikiray runtii oo input badan iyo waqti badan la gelinayay in duruus comprehensive ah oo si toos ah u taabanaya baahida dhabta ah ee garsoorka geesta kale waxa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo isaguna dhankiisa u maad celiyay dhammaan ka soo qaybgalayaasha tababarka loof garsoorayaasha halka ay hor fadhiya waxaan ka codsanayaa oo aad iyo aad uga codsanayaa marka ugu horeysa iyagoo isku duuban inay cadaalad ka shaqeeyaan dadkii iga horreeyey madaxdii iga horreysay dowladdu waxay ka kooban tahay saddex xubnood saddex qaybood waa garsoorka baarlamaanka iyo xukuumadda mid waliba wuxuu leeyahay shaqadiisa gaarka ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Iidla Suleyman oo sheegay in dib u eegis lagu sameynayo garsoorka iyo sidii loo sameyn lahaa sharci iyo garsoor ay ku qanci karaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaana uu sheegay inuu noqdo garsoorka mid la jaan qaadi kara dunida inteeda kale mid ka mid ah barnaamijyada ama hawlaha dib loogu hagaajinayo hay-adda garsoorka marka la leeyahay dib u habeyn ama islaax ama reform waxaa lagu yaqaanaa luqadda ingiriisiga way macna ballaaranta fahamka aan u haysanaa haddaan nahay bahda garsoor iyo hawlwadeenadoodu waxa weeye in dib loo hagaajiyo oo loo horumariyo sharciyada dalka ta guud ahaan ka gaar ahaan kuwa uu ku shaqeynayo garsoorka aan nabadgelyo ku dhisan yahay dib u habayntu waa taas weeyaan wax badan baa isbedelay qaab rasmiyadkii dalku dhisnaa baa isbedelay Axmed Yaasiin Maxamuud Telefishanka Star magaalada Muqdisho